السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كن وعن ومتان امتان السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كن وعن او ونكسن دا وديال كسو دواده قودبدا وركينا او واوين او هلكن اني كسو تبي دون هدي اي بي ادمو افاينكا تي بي ال اف جداج اريدها او دولاد دخه اي ايتوبيا كو ايدي حاسوق يا بركه ان اي كغيستاي غوبلكا وقوي احمارو او ودو روسي يا وليبا ابابل عيدان ergeyga gaarka ah ee midowga Afrika oo sheegay inay xalin doonan colaad inta aysan gelin gudaha magaalada Addis Ababa ee madaxa jabhada xoreynta Oromiya oo u ruqansay dankaas iyo Addis Ababa magaalada Dibri Birham oo caawa Cabsi xoogan ay ka taagan tahay halkaas oo laga cabsii qabo inay soo galaan ciidamada ee aan dhahno Oromiya iyo waliba kuwa TPLF dawadiyal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan waxaana barnaamijka ila falanqayn doona qodobadan hadda halkan aan ku xuseenay walaalkay ama saaxiibkay waxa ila falanqayn doona saaxiibkay wacane wacane soo dhawow xaaladaha dalka Itoobiya ee dagaalada halka la kala marayo aad baad maasantahay bidhan dagaalo xoogan ayaa ka socda duleedka magaalada Dibri Birham oo caawa cabsi weyn laga dareemay halkaasii een sidoo kale to waxay dagaalo iyo ayagana een abaabul weyn ay ka socdaan dhamaama gobolka Wolo oo ay rabaan hooga Axmarada iyo een kuwa dawladda federaalka Ethiopia in ay dib isku arursadaan oo halkaasii ay dib ugu wareegan hooga TDF een sidoo kale to ergeyga gaarka ah midowga Afrika ay u direen xiisadaha ka taagan iyo colaadaha ka taagan dalka Ethiopia in uu xal u helo ayaa sheegay rajo aad u fiican oo uu sheegay inaysan TDF aysan dib u soo gelinin ama ay soo gelin caasimada dalka Ethiopia ee Addis Ababa ee wuxuuna rajo weyn ka muujiyay xooga TDF iyo xoreynta ururka xoreynta Oromiya halkaas hadii aan kula qabsado ergeyga gaarka ee midowga Afrika waxa markii hore uu ka shaqeynay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa gobolada ay ka taagan tahay dagaalada laakiin hadda maanta waxa uu sheegay in dagaalka uu soo gaari doonin magaalada Addis Ababa maxaa isbedelay horta sidoo kale tabeeb daano 15ka bishan hadda aan ku guda jirro waxa shir weyn ayaa ka furmi doono dalka Uganda oo kaasoo ay ka soo qayb gali doonaan dhamaanba urur goboleedka igad iyo wadamada geeska Afrika oo dhan waxaana looga arinsan doona xaaladda dalka Ethiopia ay hadda ku sugan tahay iyo sidii loogu heli lahaa xal hadda kan dhaamo marka waxaa laga yaabaa in wakiil uu gaaray magaalada Maqale uu wada hadal kala soo furay madaxweynaha dowlad goboleedka Debrezon marka waxayna isku yani ku soo heshiiyeen qodobo xasaasi ah marka qodobadaasi iyo shirkan furmaya ee midowga Afrika iyo urur goboleedka igad oo furmayo dalka Uganda taariikh 15 kaas oo la isku biirsaday ayuu yani ninkan uu leeyahay yaani ma soo galiyaan nimankan kulli waa waxay isku soo ogaadeen asag iyo Dibri Mikhail iyo nimankan kaleeto ee ururka xoreynta Oromiya oo ayaga laftirkooda aan dhib yar meesha ka wadin sad ugtayba hadda dagaal ayaa ka socdo meel aan magaalada aad uga fogeyn Addis Ababa dagaaladaasna waxaa abaabulkooda iyo yaani weerarkaba wado ururka xoreynta Oromiya oo ayagana halkaasii raba inay magaalada uga hormaraan ururka TDF afayanka TPLF gidaaj wariida mar uu la hadlay CNN waxa uu sheegay ama uu ku eedeeyay dawladda dhexe inay xasuuq iyo barakicin ay ka wado goobaha ay colaada ay ka taagan tahay arimaasi maxaan kala soconaa afayanka horta waxa jirtay dawladdu maan federaalka ee Ethiopia waxay warar badan ka soo saartay in meelaha ay qabsadeen ururka TDF in ay kufsi ka geysteen in ay dhac ka geysteen in ay sidoo kale to xasuuq ay ka geysteen marka dawladdu mar Amnesty International ba ka hadashay ayada ka hadashaa iyo sidoo kale to idaacada waaweyn oo yacni wargeysada caalamka dhan ayaa ka wada hadlay waxaana yacni halkaasii aad artaa in Ethiopia ay bunbuninayso ururada meelaha ay qabsadeen ayay rabtaa inay caalamka tusto in ay meeshaasi xasuuq ka geysteen waxayna iska gadeysaa in beesha caalamka dhamaanba hadda wadamadan ku hawlan xalinta khilaafaadka in ay arkaan laakiin miyaanan dhihi karin meesha caalamku amaba muxuu ahaa telefishinada caalamka laga leeyahay inay aad u bunbunayaan colaadda dalka Ethiopia iyadoo markii Addis Ababa aad tagtay wax dhibi ka jirin horta waxa waa iska caadi sababtoo ah meel hadduu yacni uu dhibaato ay ka dhacdo
إن واجرته إنه نول ب يعني سيبو قابو وصورني حرد ذلك إن إثيوبيا ودكتور مجرته وباهن حرقة وصيربته وعسو تبين كرتو مركا إن هذه سبب مجرته قف يعني إسكيس أم عدكيس أو كعبير كرو لبعت هذا كجرت ذلك إثيوبيا مجرته إن هذا ودكتور مالمي وجودن بيسيب وحجري راف يحر حرتان لالا بيكسنا يو تذكر لاقش كسي إن تغير ويهين تكرهها حتى ما بعابة أرب ماها إن وحات تكلتون لشيء إني تتأذى وتربضن وهوين يعرق وبضن الله حري وحاتين تكره مر كماشوا حضرته إن أي إذا لفتر كذا أي كجر تدقلك وحقص كيابة قومية أهم بالله إسكو بيكسانية لكن عاوة إن إذا ماذا جماعة أورومية إن عاوة حقول رقان سيدنا كاسي هذا السبب يقول أورده هاي إن دقلك قد بيبان قادرنا وقصة بحيد في سيدي مر كمية كلتها إن أورومية إن جماعة حرينة أورومية إني كريد هذا السبب قبسنكرت إن وايد عكرتا جبهة حرية أورومية لفتر كذا هذا مليتان وهن هذا هذيل راح تقوله تTDF ده يلا بدن أيه قشوا كجبتي أو يعني إن وحي هوب أيه هي نبى ماشاس أيو أنت بدن قلي قبل كعمر السود F واي لكن ممكن ويدهين ده قال له وين أو قلنا إن إذا ما ضايل قلنا أنت بدن مجرته مركا يعني اللي بده بري سد حدا بري آخرة واحد مده هذي عرعتي يا كرال كندا يكون صعدان أي جدا أو قلنا مجال هذا واحد بدن بيكتر كرار maanta een ciidamada oromiya iyo wariiba kuwa isgarabsanayaan oo TDF ta waxay la wareegeen atayo oo iyagoo ma taqanayo caba ayaan ku soo wajahan een dibir birhan marka iyaga laftooda marka miyaan lihi karin ee dagaalka halkaas ka socdo waa si xoogaysan kara een dabcan laakiin waxaad halka ka arki kartaa magaalo ee yaani magaalada dibir birhan oo magaalo strategy dawladda federaalkana marnaba een waxaad moodaa inaysan u suurtagal karin een ururadan hadda ku soo wajahan een inaysan hadda gudaha u soo gali kar magaalada ogtay ciidamada cirka iyo waxo dhan ba meesha ka ya ka qayb qaadanayo een walow magaalada dheese intii badnayd ba hadda een waad ogtay 6 bilood ku dhawaad ayay hadda dagaal ka socdeen oo dawladdu tabarteed iyo taagteed dhan ba isku geysay haddana magaaladan waa sida dhiso kale to ma dhacay sabad mooda in dheel dheel uu qabsan kar waayo waa meesha laga difaacayo caasimada dalka marka waxaad moodaa in dawladdu awooddeedii dhan iyo ciidamada een qaababka casriga u toobaran halkaas la isku geysi faa'iisan u soo dhaafin ururada kala duwan een hadii ay aan dhankaas iyo een axmarada markale waxay dib u bilaabo urursi iyo inay tiraahdo dhulkeenaga magnaan soo xishanayna een horta arintaasii waa arin waa wax lagu qaslo een axmaro iyadoon gobolkeeda waxba laga qabsanin ayaa hadda adartay oo qayb yaani dagaalkii ugu horeeyay lagu jabiyay oo een wadanka intiisii badnayd iyo gobolka walo ahaa gobol aad oo yaani muhiim u ah dhaqaal ahaan iyo istaraatiiji ahaan ba laga haysta marka ma dhacayso waayo maxmaro labaad ba dhalanayso waa tii horan way marka waxaad moodaa in arintaasii ay tahay wax uun yaani markaa dagaalka dalka Ethiopia ka socda wali farka ma qodna wali farka ma qodna dawadayaal waxa intaasii inoo dhan ama halkaas aan ku soo koobayna barnaamijkan kooban een ku dulmarinay xaaladaha guud ee ka taagan dalka Ethiopia halkaas oo colaadii baan ay ka taagan tahay iyo waliba jabhada oromiya oo wali wada carcar taasi oo aad ka garan karto inay doonayso inay Addis Ababa ay kaligeed ay gasho ama iyadoo garabsanayso TDF ta inay halkaasi ay dagaal ay ku qaadan inkasta oo la dheelsan karin ee cududda militariga dalka Ethiopia ee ku waajahan inta barnaamijkan mid ka xiyo kulmad ee baynoo nabad gal.